السلام عليكم صاحبي الكل جنبا ميل كستو ادنا غلا سوتان هلكني هو غرا تي في قودوبا الحلي غني كودا وان دونتان ورركينا وها كاميدا ورركي ugu dambeeyay dagaalka maalintii saddexaad ka soconaya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ciidanka militaryga Soomaaliland oo madaafiic aan loo kala aabayelin ku burburiyay xaafada kamida magaaladaasi sidoo kale na sheegay in ay qabteen gaari hub iyo saad u siday ciidanka jamhadda SSC ee deegaanka maayarkii Soomaaliland ugu magacaawnaa magaalada Laascaano iyo qaar kamid ah golihiisa deegaanka oo markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka socda uguna baaqay Soomaaliland inay si degdeg ah uga baxdo gobolka dagaalkana aysan joojin doonin inta qof uu ka nool yahay maamulka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Jani oo qaaday tallaabo lama filaan ah oo la xiriirta doorashooyinka qof iyo codka ee ay waday madaxtooyada maamulkaasi ee Puntland kadib markii la hakiyay diiwaangelintii magaalada Garoowe dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay shaaca ka qaaday hal arrin oo ay si buuxda uga guuleysatay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdi Barre ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka Komandooska Danab oo dowladda Mareykanku ay u tababartay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab qodobada iyo wixii kale ee soo kordhay ayaa daawan doontaan haddii Allaah uu dalo raalli ka noqday diyaar garowba saaxiibayaal. Isku soo laabashada boor markale daawadayaal halkani waa Garaad TV xasuusna haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan aynu ku bilownay gobolka Sool ee warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaalka ka socda magaalada Laascaano kaasi oo galay maalintii saddexaad oo xiriira waxaana ka dhashay sida la soo warinayo dagaalkaasi qasaare baaxad leh oo isku jira dhimasho iyo dhaawac dagaalkani oo galay maalintii saddexaad oo xiriiraha ayaa hadda ku fiday sida wararku ay sheegayaan jihooyin horle halkaasi way ku dagaalamayaan ciidanka militaryga Soomaaliland iyo jamhadda deegaanka ee SSC wararka ka imaanaya magaalada ayaa sheegaya in maalintii saddexaad dagaalka xoogiisa uu ka dhacay aga goocade halkaasi way talisa ku leeyihiin ciidamada militaryga ee Soomaaliland waxaana weerar ku ekeeyay halkaasi ciidamada jamhadda deegaanka ee SSC wararka ayaa intaas ku darayeen ciidamada Soomaaliland ay dagaalka u isticmaaleen hubka culculus ee ka mamnuucaha aga ay ku sugan yihiin shacabka iyo xaafadaha kuwaasi way ku burburiyeen qaybo ka mid a magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool sidoo kale labada dhinac ayaa helaya gurmadyo iyada oo haatana sii xoogaysanaya dagaalku una muuqdo mid aan joogsi lahayn xaaladda ayaa weli ah mid aad u kacsan waxaana dagaalkani saameyn uu ku yeeshay dadka deegaanka iyo dhaqdhaqaaqa magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool nasaaraha iskugu jira dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhalanaya dagaalka ayaa geestiisa sii kordhaya iyadoo ay jiraan dad shacab ah oo waxyeelo ay ka soo gaartay dagaalka kuwaasi way haleeshay rasaasta ay isweydaarsanayaan dhinacyada dadka ka soo kala jeeda labada dhinac ee dagaalamaysa ee dhaawacyadu ay soo gaareen ayaana qaarkood lagu kala daaburay magaalooyinka Garoowe oo ah caasimadda maamul goboleedka Puntland iyo magaalada Hargeysa oo xarun u ah Soomaaliland qaar ka mid a dhaawacyadii ka dhashay dagaalka ayaana loo kala daabulay magaalooyinka Hargeysa iyo Garoowe wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland oo warka soo saartay dagaalka ayaa waxay sheegtay in maalinkii saddexaad oo xiriir ah weerar lagu soo qaaday fariisimaha ciidanka Soomaaliland ay ku leeyihiin aagga Laascaano isla markaana ay bilaabeen isdifaacid maalintii saddexaad oo xiriir ah ayay kooxaha argagixisadu weerar ku soo qaadeen xeryaha ciidanka Soomaaliland oo ku sugan fariisimaha ciidamada waxayna ciidamadu ku jiraan difaac ayuu sheegay agaasimaha warfaafinta
يحرير كدد وينها اي وزارد رمها قدها سومالي لان عبدالله احمد كارشي إذا مدى سومالي لان ايا شيقاي ان اي قعانتا كودغين غاري سيدايا حب ايا ساد لو وداي إذن كا بيشا دول بحانتي اي دقال كل جرميلة تريغا سومالي لان ساد كاني ايا حب كاني ايا كورارنا سيداي إذا مدو شيقين غاري اهانو احمول كا قادة اي واراتكا إن كستو آني فافاهين ديرادا كبحينين دادكا لسعودي إي حالك وكي يميد غاري غاسي وحانا خوري أي وشيكتاي سومالي لان إن أي كو غبطاي دغالكا إذا مكا ترسانا كو بي اس اف تا مامول غبريتكا بنتلان يستكالانا وحايسي سوطر أي باغية دا عالمي غاهي لو دير أيو لبادا دينا وحانا بيش عالم كو وكهادا شي حالة دالاس عانو داي سيادا غو عم باريسي diga ku daadanay magaaladaasi iyadoo ku baaqday in dagaalka la joojiyo kadibna wada hadal la bilaabo dhankeeda qaramada midoobay oo war soo saartay ayaa dalbatay in Paris lagu sameeyo cidda ka dambeysay shacabkii lagu laayay magaalada Las Anod ee xarunta gobolka Seoul si kastaba xaaladda Las Anod ayaa haatan maraysa meeshii ugu darnayd waxana kordhaya waxyeelada ka dhalanaysa dagaal ka maalmaha xiriirka ah ka soconaya magaalada Las Anod iyo nawaaxigeeda jamhada deegaanka SSC oo ay dabada ka riixayaan garaadada iyo wax garadka beesha dhul bahante ayaa wacad ku maray inaanay joojin doonin dagaalka ilaa inta ay ka dhimanayaan ama Soomaaliland ay uga baxayso dhulkooda waxana ay ku joogan go'aamo dhawaan ka soo baxay شرار مدى سيدهد مالموضة وغسعونا يي مغالادا لاس عانود وحقرات كبيلها SSC كواسيو لغسو ساري قواما كو قطمين سومالي لان آني كميدا هين سيدهد دغان اي عيدان كيدو غلب بحضو قبل كاسي وراركا يا انتاسي كودر يا ان عيدا مدي كسو جيدا يا بيشارو البحان تي كو جري ملتاريغ سومالي لان اي سيتيل تيلها وغو غلا يان دينا عجم هدا si ay kaga soo horjeestaan militariga Soomaaliland una ayidaan mowqifka garaadada iyo ismada dhaqanka ee beeshaasi waa tahay geesa kalena maayarkii magaalada Las Anod ee Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka galay maalintii saddexaad ee ka soconaya halkaasi isagoo baaqada u jeediyay xukuumadda madaxweyne Muuse Bihi Cabdi maayarkii Soomaaliland ugu magacaawna magaalada Las Anod عبد الرحيم علي اسماعيل ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay dagaalka ka soconaya magaalada Las Anod iyo nawaaxigeeda una dhaxeeya militariga Soomaaliland iyo ciidanka jamhada SSC maayarku way weelinayeen xubna ka tirsan golihiisa deegaanka ee magaalada Las Anod ayaa dagaalka halkaasii ka soconaya waxa uu ku tilmaamay mid u dhaxeeya laba qabiil laakiin aan u dhaxeynin jamhad iyo dawlad Las Anod isaag iyo dhul bahanti ayaa ku dagaalamaya ina biixiyo ciyaalkaaga laba wallahi waynu dagaalamaynaa inta qof naga nool yahay ayuu ku yiri hadalkiisa maayarka magaalada Las Anod xubna ka tirsan golihiisa deegaanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda sheegay in Soomaaliland aysan waxba ula harin dadka SSC isla markaana militarygu ay u isticmaaleen hubka mamnuuca ah taasi oo muujinaysa adaawada ay u qabaan dadka halkaasi degan waxay sheegeen in duqeymo aan kala soo lahayn lagu garaacayo magaalada Las Anod waxayna ugu baaqeen shacabka iyo dadka gobolladaasi inay iska difaacaan ciidanka Soomaaliland ee ku soo duulay deegaankooda ilaa inta ay nafta ag dhigayaan maayarka ayaana meesha ka saaray sheegashada Soomaaliland ee ah in dagaalku u dhaxeeyo ciidanka militariga Soomaaliland iyo jamhad ay ku tilmaameen argagixiso ay ula jeedaan kuwa deegaanka ee SSC waa tahay maamulka Puntland ayaa dib u dhigay diiwaan gelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayay inay ka bilowdaan magaalada Garoowe caasimadda maamul goboleedkaasi ee Puntland wararka aynu helayno ayaa sheegaya in loo baajiyay iyada oo aan weli wax xal laga gaarin qurquratooyinka looga soo horjeeda doorashooyinkani way caasimadda Garoowe ka wadaan ciidamo maleeshiya beeleed ahaan u abaabulan
إذا ما دنيا يلا شيء جاي هنا يكحرين يهين سياسيين وسكحران ومعارضة كواسيو سوين وقصو هرجة دا قرشها دورشنا قفي عطك أه حكومة وهجامين أيو مدحوينها بنت الآن سعيد عبد الله الدني وركل يا سيدو كل شيء جاي يا إن دجالك كسر دم جلد الله سعانود وقيب كي هاي سببها كاني إن دبلو كل ديوان جلنت دورشنا ilaayo hadda lama oga xilliga ay bilaabanayso diiwaangelinta doorashada madaxweynaha Puntland Saciidan iyo kooxdiisa ayaa horay ugu madax adeegay inay sii socoto diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka taasi oo hanaankeeda uu madmado badan ku garaaman yahay hase yeeshee talaabadani uu qaaday maamulka madaxweyne Saciidan ayaa noqotay mid lama filaan ah si loo ga jawaabo madmadowga loona hakiyo hanaanka ay dardar gelinayso xukuumadda ee laga soo horjeedo mucaaradka Puntland ayaa horay u dalbaday in la joojiyo doorashada kadib markii gudiga doorashada ee maamulkaasi ay ku eedeeyeen in ay gacan ugu jiraan ee Saciid Cabdullaahi Dane iyo kooxdiisa isla markaana ay qabaneynin doorashooyin hufan waxay sidoo kale dhowr jeer madaxweyne Saciid Dane ku eedeeyeen inuu leexiyay hanaankii doorashada taasi oo ka dhigaysa doorashooyinka qof iyo codka ah oo la rumaysan yahay in xukuumadda Dane aysan ku wadin hanaan la isku raacsan yahay musuqmaasuq iyo jeclaysina uu hareeyay si kastaba Saciid Dane iyo kooxdiisa ayaa qorshahoodu ahaa inay ku gacan sayraan mashruuca uu ku dhagan yahay Dane ee doorashada qof iyo codka taasi oo mucaaradka maamulkaasi ay ku tilmaameen mashruuca dib u soo laabashadiisa ee Saciid Dane. Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Puntland ayaa ka soo horjeeda qorshahani waxaana ka mid ah madaxweynayaashii isaga kaga horreeyay xafiiska madaxtooyada ee maamulka Puntland sida Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cabdiraxmaan Farole iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo jeeda maamulkaasi xilalna ka soo qabtay dowladda dhexe iyo Puntlandba. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin siyaasiyiintu in qorshahani uu hoosta uga laran yahay muddo kororsi ay doonayso xukuumadda Dane in ay ku seeto dheereysato muddo xilliyeedka madaxweynaha maamulkaasi oo maraya heer gabagaba. Waa tahay aan u gudbo wararka kale ee wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya mudane Daawud Aweyso oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyay waxqabadka dowladda ee toddobaadkii la soo dhaafay waxaana la taagnaa madaxa howlgalka ATMIS ee Soomaaliya Denjire Maxamed Alameyn. Daawud Aweyso ayaa intii saabadan diiradda saaray howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee weli ka socda dalka isagoo sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay weli xoojinayaan guulaha waaweyn ee ay ka gaareen kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladdu ay ku guuleysatay dhaqan galka baaqeedii ahaa inay si soo dhiibaan xubnaha Al-Shabaab isagoo shaaca ka qaaday inay xubno badan u hoggaansameen baaqaas ayna isku soo dhiibeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah qawaarijta ayaa u hoggaansamay baaqii dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa inay isku soo dhiibaan dowladda si loogu sameeyo dhaqan celin ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta ee waddanka. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in dhalinyaro ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu soo dhaweeyey maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug kuwaasi oo go'aansaday inay iskaga soo baxaan safka qawaarijta iskuna soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u waajibaan baaqii madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka. Tiro ka mid ah iyaga ayaa iska soo dhiibay goobo kala duwan sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayuu raaciyay hadalkiisa. Waxaa kale oo mar kale ku celiyay amarkii dowladda ee ahaa in aan lala macaamili karin kooxda Al-Shabaab isagoo dhanka kale tilmaamay in guul laga gaaray dagaalka dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ay ku qaaday kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wasiirka ayaa carabaabay in guulo muhiim ah laga soo hooyay saddexda jiha ee dowladda Soomaaliya ay ka weerartay Al-Shabaab oo ah dhinacyada dhaqaalaha, fikirka iyo militariga. Dhanka militariga waxaa laga qabsaday magaalooyin istaraatiiji ah oo ay kaga sugnaayeen maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo ka bilowday xooggiisa dagaalka waddanka looga ciribtiray kooxda Al-Shabaab.
لنا عادة قالها قوليه يقوى وينا يي كغارتي دولة دا سوماليا يدو لغارسيي كوح دا هير و سوها اللو أفايانكا كوح دا سي علي محمود راقي علي ديري كاسيو كاقيل دامين ايا دقال حميدا سو وجه داي كوح دا يساقو ديگنين او ديري بانجيا دا ودن كا اي حانباي دقاليه اي كو كي سنجي داي كوح دا الشباب كوا سي او لغو حيري امر كاسو بحي دولة دا دحي دانكا فكر كانا دالين يرادا كوح دا سي كبر بردقا لما يسا ايا بلابين اي سي تراب تراب اي سكو سو ديبان عيدما دا حوق دالكا سوماليين وحانا وجودن بي اي لبسر قال او اسي سو ديباي مالينا كهور عيدما دا حوق دالكا سوماليين قيب تلحدناد وحا مركلة شعب كا لحسوسين ايا يو شيغي وزير كا ورفافين تاين اي كفوغادان اين اي لما عاملان قواريتا دين عكاستها النقوطي ايو مركلة كودري هذا الكيسا دين عكلا وحا وصو هذا القاضي شيركي ودحيي دولة دا فدرال كا اي دلال كا ديريس كا او شيغي ان قوان لوغا غاري دقال كا الشباب وحونا كلا او كاها لاي شيركي ديبو هشيسين تا كونفور قلبيد او او تلمامي ان لغو قولي استي دولة دونا اي قيب كقادتي او دنباين تي وحاو كهالي حالة دلاس عانود وحونا سياد كي يي باقا مدحوينها اي كواد دن ان ودا حدا لغو دمي يو حيصد دا كجرتا مقالة دلاس عانود اي حارون تا قبل كسول حال كاسيو مالين تي صدحادو كسعونا يو دقال قرارو او دحيا اي دمبادا ملتاريغا سومالي لان اي كوو ديگان كي جمهد اساسي و تهي ريز الوزارها سوماليا حمس عبد بره ايا تبابر اسو حرايا عطوبيا كاترسان عيدان كا كمان دوسكا سوماليا اي دانب كوا سيو دولة دمريكان كوا اي تبابر تايا حيلي غاني دقال كل غلجرو كوح دال شباب سي اي قيب اللي حال لوغاقاتان ريز الوزارها سوماليا حمس عبد بره ايا غاري سالدiga بالي دوغلي اي قبل كشبه لها هو سي حال كا سيو كسو حرايا تبابر اسو دماده عيدان كا كمان دوسكا دانب اي حوغا دالكا سوماليين عيدامدان او قاتي تبابر ساري او كوا دان دفاع دالكا اي دقالكا كردان كا ارقاقي حسيدا ايا ريز الوزارو كو بغادي اي دادالكا اي موجيين مجدي اي كجرين تبابر كاسي مدان اي حمسو عبدي بري ايا او قم مهد عليي دولة دمريكان كو كالين وين كا قادتي تبابر كا عيدان كاني وحونا عيدان کا كدال بداي اني او ديار گروبان دagaal كارگي حيسة دا لوغو حرين ايا ودن کا وحاسودو کلا کا قايب غلاي مناسبة دا لغو سو حير ايا تابابر کا سي تاليها عيداما دا حوغا دال کا سوماليا جنرالو دوا يوسف راگي ايا سفير کا دولة دمرايكان کا سوماليا لاري اندريد ايا سودو کلا سراكيشي عيدان کا سي تابابر تاي اي دولة دمرايكان کا ciidamada kumaandooska danab ee dawladda Soomaaliya waxa dhaqaal ahaan iyo tababar ahaan ba gacanta ku haya dawladda Mareykanka iyagoo fariisinkooda ugu weyn uu yahay saldhiga Balintoogle way ku sugan yihiin ciidamada ka socda waddanka Mareykanka halkaas oo ay tababar ku siiyaan ee ciidanka danab ee la hawlgala saaxiibada caalamiga ah ciidamada danab ayaana ah kuwa hadda wacdaraha ka dhigaya dagaalka adag ee lagu jiro kooxda Al-Shabaab kana socda gobolada Koonfurta iyo bartamaha wadanka iyadoo dhawaan la dilay taliye ku xigeenkii ciidankaasi danab oo ku dhintay dagaalka Al-Shabaab ku gaadeen ciidamada dawladda ee ku sugnaa degmada Galcad ee gobolka Galgaduud dawladda Mareykanka ayaa xilligani kaalin buuxda ka qaadanaysa dagaalka lagu jiro argagixisada Al-Shabaab iyada oo taageerta ciidanka kumaandooska danab ee iyadu ay tababarto sidoo kalena ku caawisa diyaaradaha duuliyaha lahayn ee loo yaqaan droneska kuwaas oo jabhu gan gaarsiiyay kooxda Al-Shabaab intii ay socdeen hawlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ujeedkoodu yahay in Al-Shabaab looga xoreeyo waqti kooban Soomaaliya dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii loo weeqi lahaa ee awoodda kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya kadib dhowr iyo toban sano oo ay dhibaatooyin xoogan ku hayeen shacabka Soomaaliyeed iyadoo hadda dawladda iyo shacabkuba ay u isaageen sidii looga guuleysan lahaa argagixisada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta nabad iyo warsan